بسم الله الرحمن الرحيم دهور ونعكسان دقي استيال هلكني وكي أنا أنكو سودوا ده قضى بدا ورقا أن ديها إن ما أنتكو دوقوا وين قاركا ميد والدين تا يعررتو دوكو مقانيهين دالك إلاد تريا أو مقدشا كل ديگة بنام بحي كود دالبانيان لكولان كا مدحوينها عصوبة دالكا madaxweynaha cusub ee dalkana iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo laga sugeeyay inuu wax ka qabto shan qodob oo ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira dalka ciidamada dawladda iyo kuwa midowga Afrika oo todobaadkii kadib Al-Shabaab kala wareegay saldhigii ciidamada Burundi ee deegaanka Cael Barafo qarax meeno oo ay dad ku dhinteen oo ka dhacay maqaayad ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe madaxweynaha Kenya oo taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika kala hadlay sidii xal ama looga hortagi lahaa warrada Al-Shabaab ay ka geystaan dalkaasi Kenya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar madaafiic ah ku qaaday saldhig ciidamada Puntland ee ku leeyihiin deegaanka Galgala ee gobolka Bari madaxweynaha dalka Turkiga oo ka soo horjeestay in dowladaha Finland iyo Sweden lagu daro ururka gaashaanburta NATO. Iyo natiijada doorashadii baarlamaanka dalka Lubnaan oo la shaaciyay. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. marka la duhur wanaagsan saaxiibyal waa 13 bisha May sanadka 2022 intii aad maqashay waxa ayay qodobadii warka ugu waaweynaa iminkana ku soo dhawaadayagii oo faahfaahsan aynu ku bilownay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay ku dhigeen barnaamij ay ku dalbanayaan sidii ay kula kulmi lahaayeen madaxweynaha cusub ee dhawaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud wariyahaana Cali Cilmi Salaad oo barnaamijka ka qayb galay ayaa warkaan inoo diyaariyay Allahu Akbar Allahu Akbar Soomaaliya heshiis iyo deriska heshiis waa halaabay iskaaga Allahu Akbar Waalidiinta dhalinyarada loo qaaday Eritrea ayaa isu soo bax maanta waxay ka dhigeen isgooyska Tarbuun waxayna soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo la hadlay warbaahinta waalidiinta ilmahooda ay maqan yihiin waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen inuu la kulmo si ay ugala hadlaan caruurtooda oo ku dhawaad 5 sano maqan waxay intaas ku dareen in guusha madaxweynaha cusub ay ku farxeen waxayna rajeeyeen inuu baadi goobo madaxweynaha ubadkooda waxaan rabnaa hawsha ugu horeysa oo ay qabanayso dawladdu in ay ilmaha ayaga baadi goobkoodi horta ka bilowdo asagoo mudana Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor olihiisii dib u doorashada naga ballan qaaday inuu hawsha u horeysa oo uu qabanaya ay noqdaan ilmahaas inuu raadiyo ma hurdin doorashada saanu fiiriha ay waaga igu bariyay waana ku taabacsanahay dadka dhana waa ku raacsan yihiin waxaan ka rabnaa oon ka codsaneynaa ilmaha ballan qaada inaad keento waxaan rabnaa inaad keento oo ilmihi u xeydato oo u tafaxirato oo waxaan ku iri ilmaha waa rafaadeen waa bararan yihiin waa cagacad yihiin waa baahan yihiin tii bishaaq wada dhacday istaalada yaaliin waxaan ka rajaynaynaa markaan inuu ilmaha ayagii keeno insha Allah uu hawlgalo hawlaha ugu horeeyo qabtana ilmihi noqdaan ayaan ka rajaynaynaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ilmahaana uu hawlgalo hawsha ugu horeysa qabanaa inay ilmahaaga noqdaan insha Allah ololihii Xasan Sheekh ee markala suurta galay inuu dalkan madaxweyne ka noqdo waxa uu ku sheegay in shaqadiisa ugu horeeyo uu ka dhigi doono baadi goobka 7000 oo dhalinyaro ah kuwaas oo dawladdi madaxweyne Farmaajo 5 sano ka hor ay u qaaday Eritrea dhinaca kale madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa laga sugayaa inuu wax ka qabto shan qodob oo ah kuwa ugu waaweyn oo ay 20-kii sano ay la daalaa dhacayso Soomaaliya warbixintan ayaan ku eegaynaa qodobadaas madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu la wareego talada dalka waxaana tagi doonaa Villa Soomaaliya oo ay ugu dambeysay 5 sano ka hor Xasan Sheekh Maxamuud kuma cusba shaqada Villa Soomaaliya waxaana hor yaalla caqabado uu hore u soo arkay isla markaana waqtiga ka dhamaaday isagoo aan xal u helin xogaalnimadiisa iyo waay aragnimadii uu soo qaatay muddadii uu xafiiska joogay iyo intii uu ka maqnaa ayaa sanadkan la filaya inay dhabaha u xaaraan qorsheel xal loogu heli karo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya waxaa jira ilaa 5 qodob oo ah kuwa ugu waaweyn ee xalka uga baahan madaxweynaha aan wali xafiiska la wareegin ee Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishan waxaana caqabadahaasi ka mid ah 1. dhismaha ciidan qaran iyo ammaanka dalka
gobolka jubada dhexe ee Soomaaliya iyo deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan waxaa maamula dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo ku dhow 20 sano. Al-Shabaab markasta waxay geystaan dilo qorsheysan, qaraxyo iyo weerar toos ah, kuwaas oo ah dhibaatada ugu weyn ee wajahaya shacabka Soomaaliyeed. Waana inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtaa qorshihiisa koowaad amni darada dalka ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha cusub waxaa laga sugayaa inuu dhiso ciidan qaran oo Soomaaliya ka difaaca cadawga gudaha iyo midka dibadda. Soomaaliya waxaa ka howlgala kumanaan ciidan ajnabi ah. Sidoo kale waxaa jira dowlado kale oo dhanka tababarada iyo qalabka ciidamada ka caawiya. Waxaana madaxweynaha cusub looga fadhiyaa inuu dhiso ciidamo qaran oo la wareega ammaanka dalka. Labo, musuqmaasuq xoog leh oo dalka ka jira. Dhibaatada labaad ee bulshada Soomaalida haysata waa musuqmaasuq aan xad lahayn oo si weyn uga jira dalka. Dhowr sano Soomaaliya waxay safka ugu horreeya uga jirtaa liiska wadamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka, iyadoo hanti dhowrka guud ee qaranka uu dhowr jeer sheegay in la lunsaday malaayiin lacag ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu musuqmaasuqa xal u helo xilli dowladdiisii hore lagu eedeeyey inay qayb ka ahayd dowladihii dalka soo maray ee ugu musuqmaasuqa badnaa. Saddex, abaaraha iyo dib u heshiisiinta. Soomaaliya xilligan waxaa ka jira abaaro ba'an oo dadka iyo dunida saameeyey, iyadoo gobollada qaar laga soo wariyey inay dad u dhinteen gaajo iyo haraad, halka kumanaan kalena ay ku xoolo beeleen. Waxaa jira malaayiin caruur ah oo wajahaya nafaqo darro iyo deegaan la'aan kadib markii ay dhulkoodii abaaro uga carareen. Abaaraha iyo khilaafyo kale oo dalka ka jira waxay keeneen inuu bato isku dhacyada beelaha iyo colaadda bulshada Soomaalida u dhexeysa, waxayna Soomaaliya u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah. Waana qodob kale oo muhiim u ah in ay wax ka qabato dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afar, dhammaystirka dastuurka. Soomaaliya ma lahan dastuur rasmi ah, waxaana lagu guuldareystay in la dhammaystiro qabyo qoraalka dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka. Dhammaystir la'aanta dastuurka waxa uu keenay inuu dalka ka bixi waayo khilaaf madaxweyne iyo mid reer wasaare. Sidoo kale waxaa awoodaha qaar isku qabsada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Soomaaliya waxaa hadda lagu maamulaa dastuur ku meel gaar ah oo la ansixiyey sanadkii 2012. Dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla inay dhammaystirto dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka oo muhiim u ah maamulka dowladnimada Soomaaliya. Shan, doorasho qof iyo cod ah. Soomaaliya waxaa la filayay in wixii ka dambeeya sanadka 2020 laga gudbo doorashooyinkii hore, isla markaana ay dalka ka dhacaan doorashooyin dimuqraadi ah oo ay dadweynuhu doortaan, laakiin amni darada dalka ka jirta waxay sababtay in uu higsigaasi uu fashilmo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo maalmo ka hor la doortay ayaa laga sugayaa sidii Soomaaliya uga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo ay dadweynaha Soomaaliyeed u doortaan madaxdooda. Doorashadan waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya soo doortay ergooyin ku sugan magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada, kuwaasoo markii ugu dambeysay madaxweynaha cusub ee dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahi qabaan inay madaxdooda doortaan si u kala xushaan kuwa ay u arkaan inay dalka hogaamin karaan. Qodobadan iyo kuwa kale ma u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ee soo socota xal u heli karo? Waataay Xuseen waa mahadsan yahay warbixintaasna asaga ayaa noo diyaariyey. Haddii aan wararkeena ku sii soconana, gaar ahaan wararka ku saabsan madaxweynaha iyo doorashadii ugu dambeysay, warar ahe shakeenan ayaa sheegaya in maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxtooyada Soomaaliya kulankii ugu horreeyey tan iyo markii laga guuleystay uu kula qaatay madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan labada mas-uul ayaa waxa uu ahaa soo dhoweyn iyo is-xogwareysi xilli maalmo kadib la filayo in madaxweyne Farmaajo uu xilka ku wareejiyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Todobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ula wareego xafiiskiisa oo ay ugu dambeysay bishii Febraayo sanadkii 2017 markii looga guuleystay doorashooyinkii dalka ka dhacay sanadkaasi. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee ATMIS la yiraahdana waxa ay maanta dib ugu laabteen saldhiggii ciidamada Burundi ee deegaanka Cilbaraf oo toddobaadyo ka hor ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay qarax miino ay ku xireen maqaayad ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, qaraxaas oo khasaare sababay. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay Jowhar. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa gudaha u galay deegaanka Cilbaraf oo ka tirsan degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ATMIS iyo kuwa dowladda ayaa gaaray saldhiggii ciidamada ATMIS ee halkaasi ku lahaayeen, kaasoo dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen.
inta ciidamada dowladda iyo kuwa Artemis aysan gaarin deegaanka Ceelbaraf ayay halkaas duqeeyeen goob ay ku sugnayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay duqeyntaas ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Artemis ee haatan gaaray deegaanka Ceelbaraf. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dadka deegaanka ay halkaasi hore uga barakaceen. Wararkii ugu dambeeyaana ka helayna deegaanka Ceelbaraf ayaa waxay sheegayaan in maanta diyaarado dagaal ay dul heehaabayaan tuulooyin ku dhowdhow deegaanka Ceelbaraf, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxayo qarax ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan goob maqaaxi ah ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad oo qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Balcad. Khasaaro dhaawacyo ayaa soo gaaray dadkii halkaasi ku sugnaa, waxaana ku jiray dadka dhaawacmay. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Balcad, mid ka mid ah mas-uul ka tirsan maamulada tuulooyinka degmadaasi Balcad iyo nabadoon ka mid ah nabadoonnada degmada Balcad, ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay soo gaareen goobta qaraxa uu ka dhacay oo ku dhow agagaarka xarunta maamulka degmada Balcad. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye Jawaar. Bashiir Cali Daare maasan yahay wuxuu noo soo diray warka ku saabsanaa ciidamada dowladda iyo kuwa midowga Afrika ee hadda Artemis loo bixiyey oo todobaadyo kadib dib uu la wareegay saldhigoodii Burundigo ku lahaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee qarax ka dhacay degmada Balcad. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyattana taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika jooga AFRICOM magacooda loo soo gaabiyo wuxuu kala hadlay sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ee ka dhaca dalkiisa Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray. Waxa uu ahaa kulan gaar ah oo madaxtooyada dalka Kenya ay ku yeesheen madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo taliyaha qaabilsan howlgallada militari ee qaaradda Afrika ay ka fuliyaan ciidamada dalka Mareykanka Stephen Twenson, kaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo AFRICOM. Waxaana howlgalkan ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama wadamo badan oo Afrika. Hase ahaatee, kulanka ayaa madaxtooyada dalka Kenya war kooban oo ay ka soo saartay waxa ay ku shaacisay in is-afgarad uu ku soo dhammaaday, isla markaana labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada ee ay leeyihiin Kenya iyo weliba Washington. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulanka goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday militariga dalka Kenya iyo weliba dhinaca safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Nairobi, laguna heshiiyey in la laba jibaaro beegsiga cid walba oo loo arko nabadgelyada geeska Afrika in dhibaato ay ku hayso. Si gaar ahaaneed, warbixinta ka soo baxday madaxtooyada dalka Kenya waxaa loogu xusay in ay ku heshiiyeen Kenya iyo weliba Mareykanka in la xoojiyo howlgallada Artemis, iyadoo Mareykanka uu ballan qaaday in beegsiga xagga cirka ah uu soo celin doono, maadaama shalay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu saxeexay in ciidankii laga saaray gudaha dalka Soomaaliya sanad ka hor ee dowladda Mareykanka ka soo jeeday dib loogu soo celiyo howlgalladii xagga cirka ahaana ay bilowdaan. Inkastoo aan la sheegin shaqsiyaadka bartilmaameedka u ah dowladda Mareykanka ee howlgalladaasi la doonayo in lagu qaarijiyo, saldhig militari oo muhiim ah ayay dowladda Mareykanka ku leedahay gobolka xeebta ee dalka Kenya, isla markaana dowladda Kenya ayaa waxaa loo arkaa inay tahay saaxiibka ugu weyn ee xilligan kaalin weyn ka qaadan kara la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Kooxda Al-Shabaab mararka qaar waxay isku dayaan in weeraro ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah dalka Kenya, iyadoo ciidamada Kenyaanka ay qayb ka yihiin howlgalka Artemis, kuwa oo ku sugan iminka qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan tiro madaafiic ah oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta ku qaadeen saldhigii ciidamada Puntland ku leeyihiin buuraha Galgala ee gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan ka soo diray Puntland. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar madaafiic ah oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland ay ku soo qaadeen saldhigii ciidamada Puntland ee deegaanka Galgala ee gobolka Bari ay ku leeyihiin difaaca Puntland ee halkaasi ku sugan. Wararka laga helay halkaasi ayaa sheegaya in tiro maraafiic ay ku dhaceen xarada ciidamada Puntland iyo deegaanada Galgala iyo weliba agagaarkooda. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay
in uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidanka Puntland. Goob joogayaal halkaas ku sugan ayaa waxa ay sheegeen dhankooda ciidamada daraawiishta Puntland ay madaafiic uga jawaabeen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab balse aan loo ogeyn khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ee gobolka Bari ayaan weli ka hadlin weerarkaasi hase yeeshee. Waxa xusid mudan in ay tahay in dhowr jeer oo hore ay madaafiic noocan oo kale ay ku soo weerareen kooxaha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta gobolkaasi Bari, gaar ahaan buuraha Galgala ee markaasi ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraleydaasi gobolka Bari ayaa waxaa inta badan fiijignaan dheeraada ay kaga jiraan sidii ay isaga qaabin lahaayeen haddii ay weerar ku soo qaadaan kooxaha markaasi buuraleyda gobolka Bari ku jira. ciidamada difaaca Puntland ee gobolka Bari ayaa wararka waxa ay sheegayaan inay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxaha markaasi weerarkaasi ku soo qaaday ee Al-Shabaab. Ilaa iyo haddana waxaa la soo sheegayaa in ciidamadu ay ku daba jiraan meelaha ay maraafiiqdaasi ka soo tuureen. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale kooxaha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buurahaasi ay ku soo qaadeen weerar ciidamada difaaca ee halkaasi ku sugan, balse khasaaraha ka dhashay oo aan aad u badnayn ayaa ciidamada difaaca Puntland ay iska caabiyeen iyagoo ugu dambeyntii markaasi ka saaray goobihii ay soo galeen. Saciid Xasan Faarax Kayanan, wararka Puntland. Marka warkaas aad kala socotaan waa keenay markana ururka Xisbullah iyo axsaab kale oo bahwadaag la ahaayaa waayay kuraas badan kadib doorashadii baarlamaaniga heed ee ka dhacday dalka Lubnaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka Lubnaan ayaa maanta shaacisay natiijada doorashadii baarlamaaniga ee ka dhacday dalkaas, waxaana soo baxay in xisbiga Iiraan laga taageero Xisbullah uu waayay kuraas badan oo baarlamaanka ku lahaa. Acdaabta laga kala taageero Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa kuraas badan helay sanadkan. Xisbullah iyo xisbiga kale ee asna shiicada ah ee la yiraahdo Al-Amal ayaa hore u haystay aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka ee dalkaasi 2018-kii. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo in dowladaha Finland iyo Sweden ay ku biiraan ururka gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Erdogan waxa uu sheegay in marka loo eego xiisadda hadda dunida ka taagan ay muhiim tahay in laga fiirsado in la ballaariyo xubnaha ururka NATO. Madaxweynaha Turkigu wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday inuu irga u dirayo xarunta NATO si ugu tala bixiyaan in dib loo dhigo xubinnimada dowladaha Sweden iyo Finland ee NATO si dunida hadda colaad kale ay uga badbaado. Hadalkiisa wuxuu ku sheegay in muhiim ay tahay in laga fiirsado oo la joojiyo xilligan ballaarinta NATO iyadoo laga ambaqaadayo colaadda hadda dunida ka taagan, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Gudaha warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa ay nabadgelyo.